dhismahan ee lagu hagaajinayo wadada isku xirta magaalooyinka Hoobiye Gaalkacyo ka tirsan gobolka Mudug isla markaana ay u istaageen guddi iskiisa isku xil saaray hagaajinta wadadaasi oo marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan goob ayaa waxay sheegeen in meel wanaagsan ay u mareyso dib u dhiska wadadaasi maadaama hadda wax ka yar 10 kilomitir ay u jirto magaalo xabeedka Hoobiye ayna ku guuleysteen hagaajinta wadooyin badan oo dhibaato badan ay ku qabeen dadkii gaadiidka marar badanna ay ka dhaceen shilal geystay khasaare oo soo jiray dhimashada dhaawac waxaana qarashka lagu dhisiyo wadadaasi guddiga ay sheegeen laga soo aruuriyay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibadiisa Hoobiye oo muddo badan go'doon ka ahayd aaditaanka baabuurta yaryar ee shacabka isla markaana sanooyin kadib lagu guuleystay in halkaasi ay gaaraan baabuurta yaryar ee shacabka maadaama la hagaajiyay wadadaasi shacabkana dhib badan ay ku qabeen soo gaaritaanka magaalooyinka ku dhow-dhow sida uu sheegayo darawalkan oo aan kula kulmay meel 7 kilomitir u jirto magaalo xabeedka Hoobiye Hoobiye lama geli karin meel geli go'an ay ahayd ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo lama gelin xitaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre hoomay ma geli karin gaari xoog loo duul farasiyaal ah waa suuragal meesha bacaad baa qaribay laakiin hadda hoomaydu waa daangax waxaana sababay nimankan goba ayaa sababay inaan nabadno iyo ilaahay mahadis gob waa mahad celinayna inkastoo himilada ay wadadaasi la gaarsiiyo magaalo xabeedka Hoobiye ay muuqato haddana wali waxaa dhiman shaqo adag oo u baahan in loo dhabar adeego si loo baajiyo hooyada ku dhimanaysa wadadaasi sida uu sheegayo Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka tirsan guddiga macnaheedu waxa weeye haddii laba col dirirto colba wax laga qabsadaa waxaanu la dagaalamaynaa beholo iyo bacad iridda uu istaagay Hoobiye oo waxna ka soo bixi waayeen waxna geli waayeen waxaa la soo dhisay 60 kilomitir baa la goostay oo ugu darnaa wadadaas in 60-ka ugu daran shaqada laga bilaabo 30 markay dhamaato 30-kii kale waxaa la goostay markii hore in lala dagaalamo beholaha iyo bacadka oo wadada baabuurta ay u gudbaan Hoobiye kana yimaadaan Cabdiqaadir Maxamed Shirwa oo guddoomiyaha gob ayaa sheegay in halka ugu dhibka badneed ee saqiiro lagu guuleystay in la hagaajiyo balse shacabku waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi maadaama uu sheegay in hadda meel wanaagsan ay marayso maanta Hoobiye 7 kilomitir bay noo jirtaa waana noo muuqataa mar haddaad Shariif cadda aragteen Hoobiyana waa aragteen wey hoomeydiya xamar qudaarta gaalkacyo qudaarta ka soo qaada shalay iyo darraad iyo maantaba Hoobiye qudaar baa laga cunayay awal kalluun waxa lagu daraa lahayn baa dadka la siinayay laakiin waa la qudaareeyey waana suurtagelinta eebe kaalmadiisa iyo dadka gacanta jeebka gashay ee ku tabarucay wadadaas inay ilaahay fududeeyo haddana ducaan u diraynaa in ilaahay badal kheyr qaba siiyo welise waa loo baahan yahay Libir Cashiib Xaaji TV Universal Hoobiye